magalada muqdisho waxa si rasmi ah looga dafuray sheebarka dhismaha ee Soomaaliya si loo tayo dhismooyinka laga hirgelinayo gudaha dalka munaasabad balaaran oo lagu dafuray sheebarkan oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magalada muqdisho ku xigeenka safiirka Turkiga ee Soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xubnaha Saudi rugta ganacsiga iyo masuuliyiin kale ayaa lagu qabtay muqdisho waxa sheebarkan uu ka shaqeyn doonaa hubinta agabyada kala duwan ee loo isticmaalayo dhismaha guryaha caasimadda Muqdisho sida jayga, shamiitada iyo waxyaabaha kale si looga baxsado dhibaato ka soo laabata tayada dhismaha guryaha magaalada. Salim Sare oo ah madaxa fulinta sheebarka iyo Cali Carabo oo ka mid ah howlwadeenada sheebarkan ayaa sharaxaya ujeedka dafurkiisa. Who is excited and responsible for being part of great transformation. And we share with you our belief. Gudoomiyihii dambe waxa magaalada Muqdisho ku soo kordhay dhimista dhismayaasha cusub ee la dhisayo taasoo sababtay khasaare maal iyo mid nafba. Haddaba si looga baxsado arrinkaasi ayay sheebarka dhismaha Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ba ku diyaariyeen mishiinada lagu hubiyo tayada carada, tayada jayga, tayada shubka iyo tayada shamiidada iyo dhammaan qalabyada dhismaha. Waxaa ka go'an inay hubiyaan tayada iyo cimri dheerida dhismaha ee heer kasta. Sidoo kaleeto waxaa sheebarkeena uu diyaar leeyahay mishiinadii hawada iyo sidoo kaleeto mishiinadii tension steelka oo sidaa la socotaan markii wax la dhisaayo oo sida concrete oo kala yani markii oo la dhiso guriga waxa noqon kara concrete-ka yani barbaynta ku imaado xuya mixed ratio sababaha oo kulliyoon alxamdulillah lagu tixgeliyay xilibaana Cabdi Warsame Qowdan Cabdiraxmaan Galambi gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga safiir ku xigeenka Turkiga ee Soomaaliya gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Umar Filish iyo Maxamed Sanay Dalmar agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ayaa sheegay in sheebarkan uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed meeshaana uu ka saarayo guryihii u dumi jiray tayo la'aanta dhanka dhismaha. Shaqadaas oo noo bilaabmaysaabo waxay noo tahay wax weyn ayay noo tahay. Dad badan oo mas-uuliyiin ahaa indhahaygu hayaan oo ganacsato ah oo iyagu cimaaradaha dheedheer iyo dhismooyinka dheedheer dhisa oo aan hubo inay arrintan u baahan yihiin ama ay walwal ku haysay qaar ayaa sheebarada iyo laboratorigan yacni u qaada dibadda u qaada. waxaan maanta halkan isugu nimid madasha ama xafladda lagu daahfurayo sheebarka lagu xaqiijinayo quality-ga dhismaha laga fulinayo gobolka Banaadir gaar ahaan iyo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya. waxaan ognahay runtii muhiimadda uu leeyahay in quality-ga iyo standard-ka laga rabo dhismaha dalka Soomaaliyeed muhiimadda ay u leedahay runtii horumarka aan runtii la wada ogyahay. I would like to thank those who made this project possible. This is a very important project. I think it will greatly contribute to the safety of our Somali brothers and their living standards as well. As Turkey, we will continue to contribute to the living standards of our Somali brothers as much as possible. Dadku waxay heli doonaan kalsooni sidii gudoomiyuhu hore sheegayna waxaa laga maarmi doonaa sheebarka bannaanka loo doonayn lahaa oo lagu soo hubin lahaa tayadaas in marka waxa gudaheeda waddankeena gudihiisa yaallo ay ka mid tahay biyaha iyo ciidda oo kale iyo jayga la hubiyo waxa dabadda laga keenaa in quality control hadda maxaa magaalada waddanka loo sameeyey ay iyaduna maxaa mas-uul ka noqoto waxaan isleenahay ganacsataduna waxa ay keeneen kalsooni badan ay ku qabayaan sheebarka Soomaaliyeed ee dhismaha oo laga hirgeliyey Muqdisho dalkan wuxuu baahi weyn u qabaa dhismaha marka laga yimaado sidii uu burburay oo dhinaca sharciga iyo jihooyin badan oo maamulka iyo uga burburay marka laga yimaado waxa ugu weyn ee uu qabo waa baahi xagga dhismaha waliba caasimadda waxaan u rajeynaynaa inay la tartanto caasimadaha adduunka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale
أي مناسبة دا سوق بجبيي. وارنت أرين مهم نو دا محايا لي وحد أركيسا ونندهينا أنكو أرقني قري الدمي إيه قري كلاسي دون شيء قري لحبي أنا أيا الدمي قري يوكو طلع أي أسوقنا واد دمي قري كلاو كسيد أي قري كلاي إيه نسموين كهراء إيه وري في العادة أيا كبد بهذا ينتو كو طلع أي ربوين أم جيس وحيكو تسي أمركا نسموين كدادير الاسكان دي سنة يقفكو مركب انتو لح بيانا غرش قليي او نسمي لح بيانا او قلشا او دمو اي مسان او حركو متاستو اسيقي يكي دي سبا وادرين مكرتي ان شلايدا او قفكاسي او شلايدوانو هانتي دي كاقشاي بربور كي كودعاي داد كي كود انتاي اي خساري قاري واحا كي قاري كان وادرين مكرتين ذكري احمد موسى تي في شبالة مقدشو.